da sonio radio uccide da todo i fuda fini. Bismillahir Rahmanir Rahim kulanti wacna wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka deerada Shabeelle oo xiliyadaan kala daawataan arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku qaadaa dhignaa oo falanqeyn aan ku sameynaa wili waxaan dul taaganahay maamulka uu hoggaamiyo Axmed Islaam ee Madobe ee Jubbaland oo ilaa hadda maare loo la'yahay guddigii doorashadana wili aan soo dhisin Kismaayo qalalaasa ayaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysanna waa la soo sheegayaa in markaa ay geystaan dadku sugan magaalada Kismaayo heshiisyada inta badan Axmed Madobe dowladda federaalka uu la galo ayaa waxa ay yihiin kuwo uu kaga baxo iyadoo falanqeeyayaasha siyaasadeed ay sheegayaan in dowladda Kenya ay ku lug leedahay ka bixitaanka ballamahaasi Axmed Madobe go'aan kaga aadan dowladda federaalka inay ka qaadato muxuu yahay Jubbaland-se maxaa xal u ah xaaladda hadda taagan maanta guddigii doorashada ee federaal guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ayay doorteen muddo ayaa seminar u soconaya waxaa ila falanqeyn doona barnaamijka maamulka Jubbaland aan kaga doodayno xildhibaan federaal Daahir Amiin Jeso oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mudane xildhibaan aad baan kuu soo dhaweynayaa xildhibaan Daahir waa maqleysa waaya aad baad u mahadsan tahay maamulka Jubbaland dadka siyaasadiisa aada ugu falanqooda ayaad ku jirtaa xildhibaan Daahir siday hadda wax u socdaan siday wax kugu muuqanayaan Axmed Madobe tallaabooyinka uu qaadayo bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waa mahadsan tihiin tv-ga Shabeelle tv iyo wariyeyaasha sharafta leh muxuu ahaa anoo jooga Beledweyne iga soo qayb geliyey barnaamijkan aragtidayda aan ku biiriyo daa kadib Axmed Madobe waa biika madhibcaan waa shaqsi fallaaga wuxuu lamid yahay nimanka tifreega ee maalwe maqalo laga qabsanaya ayuu lamid yahay waa sharci diid dastuurka dalka iyo shuruucda wadanka u taalla ma ogolo amarka dowladda dhexe ma qaato waxaa intaas u dheer dadkii uu laayo hooya oo laysmaha ku socota shacabkii soomaaliyeed maalintii salaadiinta doorashada beenta uu qabanayay oo salaadiinta la laynayay ilaa iyo hadda dadka waxgalka ayadti waad aragteen dad ganacsataa oo garmageyda oon dhibaato ku haydo ayaa la dilay xuquuqdooda iyo xoolahooda ayaa lagu dilay waa arkayseen waxa ugu dambeeyey Cali Ermeydia ka ugu dambeeyey kanaalka la siisay waa arkayseen ninkii ganacsadaha maal loo weesta badda inta la geeyey la dilay xoolihiisa xoolahaada bixi in bixinayna lagu dilay waxaa intaas dheer ninkii takhtarka oo bermageyada ahaa takhtarkii magaalada dadka dabiiba ayaa la dilay waa wiigan bise inta hadda aan sheegayo marka shacabka soomaaliyeed ee jubbooyinka ama Kismaayo deggan waxay u baahan yihiin badbaado sawir iimaan allah naga sii inta dhimatay inta nool ayaa badbaado u baahan waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka xukuumadda golaha fulinta ra-iisul wasaare Fowle iyo madaxweynaha iyo dhammaan muxuu ahaa xeer ilaalinta iyo garsoorka dhammaan hay-adaha saddexda waxaan ka codsanayaa in mujrimkaas iska weynaado ummadda in laga qabto waa nin xasada waa nin manaxaa waa nin ku shaqeeya amarka ay bixisa Kenya Kenyana dee waxa naga dhexeeya waad ogtihi waa dalka keliya ee dalka keliya ee dhulkeenna nagu sheegta biyihii baddeenni nagu sheegtay waxaa u qorshaysan inuu Kismaayo ku daro Kenya inay ku daraan oo horey u sheegeen waxay deen kelimada muxuu ahay ama waxa loo yaqaan koontiyada ay ku jiraa oo muxuu ahay tii ee u yiraahdo waa tii aadan barujucaale uu lahaa koontiyada inuu ku mid yahay qoonsada ninka ay Soomaali u bixiyeen marka walaal waxaa muhiim ah in Axmed Madobe laga qabto ummadaas in laga soo reebo Kenya saacaddan maanta aan joogno waxaan hubaa
in kenya muxuu ahaa jamhuurka soomaaliya oo siinay waxalaalay wixii waa maasan tahay xildhibaan u gudbinaya isla markiiba meeshaas u gudbinaya insha allah waayahay xildhibaan daayir aad baa umaadsan tahay waxaan rabaa go-aano fara badan dowladda federaalka ay wada gaareen maamulka jubbaland axmed madoobe markuu ku noqday jubbaland uu ka baxay warbaahinta markuu la hadlayna ficiladii muqdisho ama hadalladii muqdisho uu ku yidhi kuwo ka duwan ayuu markaa kismaayo ku sheegaa inta badan maxay salka ku haysaa ballamahan dowladda federaalka uu kaga baxayo isagoo shirkii dhuusa mareeb saddex ka baaqday kii magaalada muqdisho loo tanaasulay loo yimid ee maamulada kale u yimaadeen haddana heshiiskii doorashada kismaayo waad maqlaysay isbuucan gudihiis axmed madoobe hadalkii uu lahaa haddii garbahaaray doorasho aan ku qabanaynin kuma qabanaya kismaayo oo maleeshiyada iyo ciidanka dowladda ay geysay halkaasi ballamahaas uu ka baxay maxaa ku sababi kara axmed asaga ma aha asaga ma aha waxa ballanta ka baxayo waa wax loo miiriyo oo dheh la yiri waa asaga ma aha waxa ballantaas ka baxayo oo sidaa samay dhahayo oo wado waa kinyatiga marka go-aan axmedow go-aan qaadasho asaga u madax banaan yahay ma jirto markii inta go-aan uu lasoo galo oo soomaalinimo ah wuxuu tegayaa kinya kasoo baabi'inayso marka waa nin softwarekiisa war lagu shubto warkii lagu shubtona uu qaato marka inta go-aanka uu qaadanayo ismigiisa waa soomaali laakiin waxa go-aanka uu la qaadanayo waxaa u muuqday ina dib uu la noqonayo waana uu la noqdaa oo markii inta shirkaas ka dhamaada bal eega wuxuu ku duurayaa nairobi waayahay xidhiirkan hadda xumaaday ee dowladaha soomaaliya iyo kenya salmu u yahay dowladda kenya inay dabada ka riixayso axmed madoobe go-aanada hadda a sida aada u sheegtayna ballamaha ay kaga baxayso axmed maxamed islaam dowladda federaalka uu kaga baxayo iyadoo ay riixayso sidaana dowladda ay dareentay sababna u yahay axmed madoobe labada dowlad inuu xiriirkooda xumaado arrintaa ma kuu muuqanaysaa xildhibaan waa mahadsan tahay horta marka ugu horeyso waa caddahay in arrintaas ay arrinta ugu weyn ay tahay laakiin khilaafka khilaaf baa ka weyn kenya waxay nagu haysataa baddeeni waxay nagu haysataa ciidankeedii ayaa ogolaasho la-aan waddanka dhex jooga oo amison si beena lacag ugu qaato waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan annaga raalli ka ahayn marka darqigaas intaas le-eg iyo faragelintaas iyo muxuu ahaa ciidankeeda sharci darada kusoo galaya dalka iyadoo duqaynaayo ciidanka ayna barashargaraynayo militariga ayna xuduudaha jooga barashargaraynayo waxaasoo dhan ayaa sabab u ah in cilaaqaadkii uu xukuma oo xukuumadda dowladda soomaaliya iyo dowladda kenya xiriirkooda uu xumaaday marka waxaa hubaala in muxuu ahaay kenya annaga iyo iyaga laba dowladood diris aan nahay kenya da markii la yihaahda waa ka weynahay diblomaasiyad markii la yihaahdana waa ugu qanisan nahay sababtoo ah soomaaliya waa dad qab iyo quursi iyo intaba leh muxuu ahaa aan qaadan waxyaabaha qaar aan qaadan marka kenya waxaa isiga qaldan soomaalida maanta iyo soomaalidii ay shirka u qaban jirtay imigati ay geyn jirtay muxuu ahaa hilibka doofaarka soo siinaysa iyo waxaa isiga qaldan midda tan maanta joogta waa labo dowladda ayna anagu waxaan ku dhisanay laga bilaabo madaxweyne xasan sheekh 2012 waxalaal wixii doofaarka soo cunay waa milmeen waa waxa weye meeshay ka baxeen 2012kii sheekh shariif laga bilaabo ilaa waqtigaas waa waxa weye waa iskaliin garaynay dad qable dowladooda jecel muxuu ahaay wadaniyiina ayaa dalka muxuu ahaay kana qaaday marka ayada way dhusantaho tii ku jahaaba ay dhihi jirtay muxuu ahaay ay kabahooda ku raraysay oo iyagoo siyaasiyiina ay xabsiga dhigaysay tii ay u dhumaysaa way qaldan tahay kenya waxaa fiican inay diblomaasiyad ahaan issoo saxdo oo ay wax fahanto oo soomaalilan soomaalidii 1906 xoriyadda qaadatay qabka laheede kenya xornimadeeda ka qayb qaadatay ciidankii maumauda ciidankii maumauda muxuu ahaa wax kasoo ka caawin jiray inay yihiin ha ogaadaan waa maadsan tahay xildhibaan daahir waxaan rabaa madaxweynaha ka ahaadiis
ayaa la caawin jiray. Waad ogtihiin, waad maqashay taariikh waayahay doorashadii dalka dhow. Guddiga doorashada Weli Axmed Muusan soo dhigisin ama soo magacaabin wuxuu ku doodayaa garbahaari in ciidamada dowladda ay ka saarto. Haddii kale wuxuu leeyahay doorasho kama dhacaysa Jubbaland. Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya inay go-aan qaadato si maslaxa loo gaaro? Go-aanka dowladda ay qaadanayso waa caddahay. Doorashada garbahaaraha ka dhacaysa Kismaayo kama dhacayso. Kismaayo meelas cadow haysta waaye, ama Kismaayo doorashada ka dhici lahayd garbahaari ayaa loogada wareejiyo. Iyo muxuu ahaa magaalooyinka kale sida degmada Baardheere, Doolow, ha loo wareejiyo dhammaan xildhibaanada laga soo doorto Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose iyo Gado ha lagu wareejiyo meesha intii maamul ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay laga dhisaayo, Axmedna laga xoreynayo. Anig talada dowladda aan usoo jeedina waa taa, barkee meesha aad leeyahay ciidanka Soomaaliya ha laga bixiyo. Ciidanka yaanti aan ku bedelaynaa ciidanka ciidanka Soomaaliya dhammaan xuduudada dalka u tagaya, ilaa Bari, ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, meel walbo ciidankeena tagaya. Xerooyinkii ciidamada badda ay ku lahaayeen Raas Kambooni ayaa maalin lagata diyaarada lagu garaacay oo Axmedo waasiyusinay. Axmed adiga aan ka hadalno qof Soomaaliya, Axmed Soomaali ma waa maasantahay. Waxaan rabaa marka laga tago go-aanada dowladda ay qaadanayso iyo siyaasiyiinta hadalladooda ee dhaliyasha loo soo jeedinayo Axmedow, marka laga tago shacab baa degan deegaanada uu Axmed Madow hadda isagu ka arramiyo oo ay Kismaayo ka mid tahay oo deegaanada qaar, ma sooma muuqanayso shacabka in ay aragtidooda muujiyaan kana dhiidhiyaan tacadiyada iyo go-aanada qallafsan ee Axmed Madow uu ku hogaaminayo maamulkaas? Shacabka degan Jubbada hoose, Jubbada dhexe waa la haysta oo Shabaab waa haysta, Gadana waa cadaysatay oo dad Ilaahayga subxaanahu watacaala nasriga uu siiyi waayey. Laakiin Jubbada hoose dadka haysta dad duruuf gaara qabo waaye, dad aan hadli karin waaye. Marka inaan u hadalno dantaan ugu qasbayso waayahay. Ugu dambeyn, haddii arrinta ay sidaan sii ahaato, wadahadallo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ay la gashay Axmed Madow uu ka baxay, sida haddaa sheegaysa go-aanka ugu dambeeya oo ay dowladda qaadan karto u muuqanaya in garbahaaray doorashadii ay ka dhacdo Kismaayo, muxuu xalkeeda noqonayaa? Dad baa ku dhool Axmedow ama maamula Jubbada hoose, isagaa dowladdii laba sano u aqoonsatay inuu madaxweyne noqdo, maxay xalkeeda noqonaysaa Jubbada hoose? Anigu waxaan qabaa labada sanna in wixii hadda ka yaray in la kansalo oo waqti aan dadka laga dhumin, shacabka jubbooyinka aan waqti laga dhumin. Waqtiga ugu heray labada sanna in la kansalo ciidanka Amisom Kenya ka jooga, Amisomnimada lacagta ku qaato, meesha caalamka sharciyadda loo maro laba dowladood oo cilaaqaadku usu jiray ciidankooda in isku sii jiro inayna saxayeen, in beesha caalamka loo sheego Amisomnimada laga kansalo, ciidamada Kenya ee meesha joogo mandate ay haystaan la kansalo, awalba si been ahay ku qaateen. Axmed Madowbane ciidankeena ku filan meesha laga qaado oo laga ceyriyo, ama Kenyatigiisa ha raaco, ama muxuu Ethiopia, awalba asirkiisa ka yimid Ethiopia. Ciidankeena ku filan dagaal ha lagu qaado miya micnaha xildhibaanadaaya? Qasab ay tegaysaa, dagaal waa lagu qaadayaa, lama huraan waaye. Haddii shacabka Soomaaliyeed la laynaayo, waxa weeye fiiri, Ethiopia gobol dhan ayaa gadooday oo jabhado ka samaysmeed ee ciidankii joogay gowracay. Haddii maanta Axmed intas baxo ciidamada gaaska qeybta afar saddexaad ee Kismaayo joogo dil kulul dhaqaaqo, waaba hadda waa dilo haya, shacabkiis dilo haya, ma la fiirsanayo indhaha maan ka daawanayna? Maya, waa in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay farq isqabsataa oo ay ka hortagtaa. Ninka u shaqaynayo muxuu ahaa ajaanibka u shaqaynayo, ninka u shaqaynayo dowladaha dowladda cilaaqaadkeedna asxumaada u shaqaynayo, sinaba kuma sii joogi karo dalkeeda. Waa kuusoo gabagabeynaya xildhibaan daari, su-aasha ugu dambeyso, eed baa loo jeedinayaa maamulka Jubbaland garaan Axmedowbe in uu xiriir dhow kala dhexeeyo kooxaha dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya sida kooxda Al-Shabaab oo kale, in heshiis markaa la wada galo Kismaayana
iyo dekedaha dekeda magaalada Kismaayo garoonkeeda canshuurta sida caadiga ah u qaataan heshiis soo sano uu kala dhaxeeyo Axmed iyo kooxda Al Shabaab hadii aad xoraansatay aad u koorgashay muku muuqanaysaa xildhibaan Daahir Jeesow horta markuu ugu horeysa waxaad aaminta adiga inuu yahay Axmedoode ninkii aas aasay muxuu ahaa Al-Shabaab ninkii aas aasay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenkii ugu horeeyay Al-Shabaab inuu yahay waxa keliya ay isku waayeen oo ay kula tageen waxa weeye waxa leeyahay aan xukuma Kismaayo iyo xukuma maysida ninba ahaay hadda xukunkay u daa waa nin aad u xukun jecel intaas ay isku sheegeen nimankii asagaas wax kasoo dhisay haddana hadda waa suurtagal in cilaaqaad hoose uu jiro dhinaca dhuxusha iyo dhaqaalaha iyo waxaas ay ka midaysan yihiin insha allah waa suurtagal waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo barnaamijka diiradda Shabeelle caawiga la qayb qaadanayo waad mahadsan tahay xildhibaan Daahir salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi aad buu mahadsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka diiradda Shabeelle caawa ka qayb qaadanayay maamulka Jubbaland oo ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aano fara badan ay wada gaareen uu kaga baxay Axmed Madobe iyadoo tacadiyo ka dhanaa bini'aadanimada laga soo sheegayo magaalada Kismaayo sidoo kale Axmed Madobe doorashada ayuu ka biyadiidan yahay inay ka dhacdo deegaanada isagu ka arrimiyo sida Garbaharre iyo magaalada Kismaayo Garbaharre waxa uu leeyahay ciidamo maleeshiyaad ayay dowladdu geysay waa inay ka daabusha haddii ay doorasho doonayso hadal uu usbuucan jeediyay ayuu ku caddeeyey in ay Kismaayo ka dhacayso doorashada haddii Garbaharre ay go'aanka dowladda ku sii adkaysato uu maasan yahay xildhibaanku dhowr qof ayaan aragtidooda fiirinayaa qadka telefoonka iyo weliba sidoo kale dadka aragtida Facebook ka soo dhiibanaya dadka aragtidooda noo reeba waxaa ka mid ah wiil magaciisa kusoo gala Nuur Faarax wuxuu leeyahay siyaasadda Axmed uu ku wado maamulka Jubbaland waxay u muuqanaysaa mid qar iska tuurnimo ah sidaa darteed dowladda waxaan ugu baaqayaa ayuu leeyahay Axmed in ay siyaasadda Axmed Madobe ka hortagto xiriirka Kenya ay ka jirtay Axmed Madobe ayaa u sabab ah Kenya iyo Axmedna hal israaciyo waa aragtida qofkan gabar kaloo farxiye Nuur kusoo gashay iyaduna waxay leedahay haddii waxay leedahay aragtida loo fiiriyo Axmed Madobe ciidamada Kenya go'aankiisa kuma imaan ee waxay ku yimaadeen go'aan ciidamada ay ku midaysan yihiin ee AMISOM sidaa darteed xiriirka haddii Kenya loo jaro Axmed waa nin Soomaali ah ha loo tartiibsho ee dowladda federaalka wada hadal la farto farxiyo way imaansan tahay dadka barnaamijka soo wacaya ee doonaya inay ka qayb qaataan dhowr qof ayaan dhawaan siin doonaa madaale qof ku soo gala barta Facebook wuxuu leeyahay Axmed Madobe iyo Shabaab xiriir ayaa ka dhexeeya in hal meel la wada marsiyo dagaal lagu wada qaado ayuu mudan yahay oo aragtida qofka madaale ku soo gala aad u mahadsan yahay qof kale wuxuu leeyahay magacaygu waa Shamso waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo sheekada ka socota magaalada Muqdisho iyo Filla Soomaaliya halkaani kama jirta nabad baa jirta Axmedna waa dowlad waa aragtida Shamso soo dhaweynana qof walba aragtidiisa ayuu madax banaan yahay qof baa qadka ku jira soo dhawo walaal magacaaga inoogu bilaaw xaggee joogtaa halo halo codka kor u qaad magacaaga ku bilaaw xaggee joogtaa cabdiqaadir cali faarax joogo ceelwaaqa joogtaa waan ka hadlaynaa Jubbaland arrinteeda sidee wax kugu muuqanayaan go'aan noocee dowladda ka qaadan kartaa maamulka Jubbaland rawgaali waxay ila muuqataa maamulka Jubbaland in go'aan cad laga qaato ayagoo iyo kiyaatiga la isla bixiyo xamiyada waxa weeye nin kiyaatiga hadda maanta u dambeeyay inaad aragtay in kala mishay karo Daarussalaam siyaaradaha waa dilayeen daraad nabad buqayeen salaam wax bay ku rigeen maantana diyaaradii waa nuxur marayo waayahay marka go'aanka ugu dambeeya la qaadan kara muxuu kula muuqdaa go'aanka la qaadan karo ugu dambeeya waxa weeye xamiyada iyo kiya in lasoo saaro xamiyada waxa weeye dee waa maqlaynay naxliya fikreeda in u hadlay inuu yiri waanu ku Jubbaland iyo xamiyada ayaa la rabaa inaan mar wal raaciyo
aada baad umahadsan tahay walaal waa ku mahadcelinayaa aragtida dadka barnaamijka daawanaya haddaan sii akhriyo wuxuu leeyahay qofkaani waa cabdi cali oo ku sugan magaalada beled xaawo axmed siyaasadda kenya ayuu adeegsanayaa mid soomaalinimo ma adeegsanayo sidaa darteed ha nagala soo gaaro haddii aan nahay shacabka jubbaland si arrinta wax looga qabto u mahadsan yahay haye walaal soo dhowo magacaaga halkaa ku sugan tahay halo magacaaga noo sheeg walaal iska gaabi tv ga iska gaabi toosa ugu jirtaa magacaagii halkaa joogtay noo sheeg aragtidaadana nagu beeri iska gaabi tv ga iska gaabi saan isku maqalno walaal wayay qofka si aan isku maqalno qofka barnaamijka qayb qaadanaya dhalada inuu iska gaabiyo si toos ayaan isku maqlaynaa markaa si barnaamijka uu kaga qayb qaato haye soo dhow walaal hallo hallo assalaamu calaykum waalaykum assalaam hore u soco magacaagii halkaa joogta ku bilow aragtidaadana soo gaabi walaalka idag maasanta magaagay xasan dheere magaalada baydhabo ee gobolka baakool ha riidahay runtii haddii aan aragtiday ku dhiibada go-aanka dowladda federaalka soomaaliyana ku yaaba inay ku qaadata maamul goboleedka jubbaland dabcan isku cadda dowladda federaalka soomaaliya waliba wada qorshe inay fay lahayna soomaaliya gaar ahaan maamulka jubbaland oo muddo dheer khilaafaad ka jaray marka dowladda maadaama mandatekii shee rasmiga ahay afartee sano gebagabay ka dhowi waddankana xaaladooda shakajar waliba lanku baahanaayo intiya dalka inay horseena inay dad soomaaliya ee dhiigsha deedaan mase dagaal markaas waddankana inay horseena doorashada hata waqtigan hata soomaaliya doorashada ee fududaysa musharaxiinta qaylada iyo obsada muujiyahay dooda ha ka bixin aragtidaada waxaan rabaa inaad ku salayso go-aanka dowladda ay ka qaadan karto soo gaabi dowladda federaalka iyo mandatekeeda afarteeda sane kama doodayno dhinacahana la aadin axmed madoobe oo go-aanada dowladda kaga baxay iyo jubbaland sidee loo wajahaya go-aan noocee laga qaadanayaa walaal maya saaxib eedakin fahamsana dowladda go-aanka qaada karto waliba waa axmed madoobe iyo maamulka jubbaland wali baan ogoonsana dhulcado haysada lambaani inti axmed madow lagu saar go-aano noocaasaha saarta saas go-aanadaasi magaroon soomaaliya iyo maamulka jubbaland go-aanka dowladda ee soo saaraysa maxaad kala jeedaa waxaan ula jeedaa maxaa la dhahaya inay dhihi doonto jubbaland dhulcadow haysto waaye axmed madooban in laga saaro ciidanka kenyata ee dhulkaas joogana in laga saaro dalka waxyaaba noocaas ay soo wadaan waxna xal uma aha dalkan oo burburka kasoo kabanayo waa mahadsan tahay saaxib aada u mahadsan yahay aragtida dadka facebooka kasoo aragtay dhiibanaya qeybta commentiga hoose qof kale ayaa qofkan wuxuu leeyahay magaciga waxaa la yidhaahdaa sacdiye cabdi waxaan ku suganahay magaalada muqdisho axmed madoobe siyaasadda lagu wajahayo dowladda federaalka way caddahay saansaan ayaa muuqanaysa dagaal ayaa la doonaya axmed in looga saaro magaalada kismaayo waa aragtideeda innagu halkaa ma hayno qofaa qadka ku jira magacaaga walaal ku bilow t v ga iska gaab adoo raalli magacaagana noo sheeg t v ga iska gaabi magacaaga noo sheeg hor u gal barnaamijka magacii waa cabdiraxmaan cabdi xasan cabdiraxmaan xaggee joogtaa waaya isma maqli karno qofka t v ga daawanaya dhalada daawanaya iyo telefoonka inaad ka hadasho labada codaa kala horeeya sidaa darteed ma isa saamaxayso inaad labada codba isla dhegaysato sidaa darteed waan kaga cudur daaranayaa qof kale haye adoo iska gaabinaya t v ga magacaa ku bilow aragtida maamulka jubbaland ee lagu wajahayo sidee kugu muuqdaa walaal magacaygu maxamed weeyaan maxamed marka hore iska gaabi aaladda aad wax ka daawanaysa iska gaabi marka hore adoo raal iska gaabiyey aragtidayda hadda aan ka dhiibto waxaan oran lahaa maamulka axmed madoobe inuu dowladda u hoggaansamaa nidaamka dowladda madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto dowladda federaalka ayaa dalka u sarreysa xukunta
hadii uusan qaali ka ahayn oo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka uu u shaqaynayo, dalkan Soomaali baa iskale, dadka Soomaaliyeed baa isku tashaday. Wixii oo magaranaysa qaraabaadka siyaasiyadoodana dadka Soomaaliyeed waa inay iska qabtaan oo meel ugu soo jeestaan. Waa mahadsantahay aragtida aan soo ka koobno. Dadka aada u tira badan, barnaamijka waqtigiisana wuu kooban yahay, aan soo ka koobno. Waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, waa mahadsantahay. Magaalada Kismaayo Axmed uu ka arrimiyo ayaa tacdiyo laga soo sheegayay, dad fara badanaa la dilay maanta, sida muuqanaysa duqeyn ayay ciidamada Kenya geysteen. Soo dhow walaal, magacaaga. Halo, assalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Hore u gal, aragtidaadan la wadaag, magacaada noo sheeg. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, waxaan joogaa Umulqura degmada Diinsoor. Diinsoor, haye, soo dhow, aragti nagu biiri. Walaal macaan, waxaa fiican wax kastaba waa in heshiis lagu dhameeyo. Marka xoog iyo awood wax lagu muujin karo ma jirto. Haddii ilaa yiraahdo Axmed waxaa lagu furayaa wada hadal, arrinta hoos laga dhameynaa, saasan leeyahay. Tiraka dhowr jeer ayaa wada hadal Axmed lala furay oo Muqdisho lala fadhiistay oo Garoow lala fadhiistay oo Dhuuse Mareebe lala fadhiistay, waxbana kama soo naasa cadaan soo kuma muuqanaysa maxamed? Iyo walaal, tiraka dhowr jeer Axmed lala wada hadlay oo tiro badan ba Axmed dowladda ay la hadashay Muqdisho, Garoow iyo Dhuuse Mareebe, arrintan waxba kama soo naasa cadaan. Maxay tahay wada hadal kaloo hadda dhiman? Horta walaalkay Axmed nayu ahaan oo ankin bedela dooga lag mas-uul a waayo, qofka mas-uulkana daraji leeye may waan darajadiisa, laakiin manaa laka waaye ixtiraame qof usa diid marka wada hadal diida may ahaa Kenya oo usa daba dhibirsanaya walgobade Soomaaliya ka badan lankolayg waaye. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Hal qofka ugu dambeeya aragtidiisa siinaya, laba qof oo commentigan akhrinaya barnaamijka waa soo xiraaya. Qofka qadka ku jira ayaan rabaa inaan siiyo. Haye walaal, soo dhow, magacaaga noo sheeg. Magacaaga ku bilow walaal. Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen Ibraahin oo jooga magaalada Muqdisho. Muqdisho ku sugan tahay, aragtidaadana la wadaag mahadow si kooban. Waxaan joogaa afadda Galmudug. Axmed walaal, waxaan qabaa Axmed Midoowe. In badana lala fadhiistay heshiisyo badana sida Dhuuse Mareebe 1-2-3 laakiin Muqdisho. Marka waxaan aaminsanahay Axmed Midoowe inaan runta loo sheego oo Maxamedullaahi Farmaajo si aboodisa uu isticmaalaan, aaminsanahay. Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Qadadka telefoonada intaas ku ekeenaya, laba qof oo aragtidooda ayaan siinayaa. Gabar la yiraahdo Nuura waxay leedahay Axmed Midoowe dowladda Kenya ayaa wadata, dowladda Kenya haddii xiriirka loo jaro Axmed waxba iskuma haynayo, sidaa darteed Kismaayo waa in dowlad federaalka ay la wareegtaa. Aad ayay u mahadsan tahay qofka aragtidiisa. Qofka ugu dambeeya waxay leedahay Sawda ayaa laygu magacaaba, waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siyaasadaha diidan ee doorashada la rabo in lagu galo yaanan shacab dhiig kaga daadan, in wada hadal ha lagu dhameeyo, Axmedna Muqdisho ha loogu yeero, dhagtana wax loogu sheego. Sawda aragtidaada ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Waa mahadsan tahay Daahir Amiin Jeyse oo magaalada Beledweyne ku sugan oo barnaamijka soo qayb galay, aad buu u mahadsan yahay. Cusmaan Carab oo soo saarista qaybka ahaa, anigoo Cali Cumar Cabdallah barnaamijka idiin daadihinayay. Nabad Soomaalahay. Yeah.
ahdasoniyo. Udiyo uchida da, todo yikuda afini.